bismillahi raxmaan raxiim ku socoto taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka xamar taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka banaadir guddoomiyaha degmada xamarweyne hog agaasimaha waaxda suuqyada dowladda hoose xamar agaasimaha waaxda jidadka iyo bulaacadaha agaasimaha guud ee nadaafaddii bilic soo celinta agaasimaha guud ee howlaha guud garyaqaanka guud ee dowladda hoose xamar xogayaha guud ee maamulka gobolka banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeennada maamulka gobolka banaadir guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya markuu arkay sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ee nambar lix soona baxay labaiyo tobankii bisha labaad ee sanadka kun sagaalboqolsiddeetankii markuu arkay sharciga maamulada iyo degmooyinka gobolka banaadir ee numbar boqol toban iyo lix soona baxay lixda bisha sideedaad labakunsaddexiyo tobankii markuu arkay xeerka afartan iyo sideed biis ee soo baxay kowda bish sagaalaad kunsagaalboqolsideetaniyokowdii ee habka maamulka iyo qaybinta dhulka gobolka banaadir markuu arkay sharciga nambar toban soona baxay todobiyotobanka bisha labay tobanaad kun sagaal boqoliyosideetankii markuu arkay muhiimadda ay leedahay in degmada xamar weyne ay noqoto degma tusaale u ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka banaadir markuu tixgeliyey soo jeedinta guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka banaadir wuxuu soo saaray xeerkan qodobka kooaad maamulka gobolka banaadir isagoo ka shaqaynaya ammaanka horumarka bulshada iyo bilicda caasimada muqdisho kana hortagaya cidriiriga wadooyinka iyo nadaafaderida wuxuu go'aamiyey in degmada xamarweyne ay noqoto degmo tusaale u ah degmooyinka iyo deegaanada gobolka banaadir dhammaan shacabka ku ganacsada waddooyinka iyo mashubiyeedyada laamiyada degmada xamarweyne waxaa la farayaa inay banneeyaan goobahaasi waxaa la kansalay e e ama la baabi'iyey dokumentiyada dawladda hoose ae bixisay ee saameynta ku yeelan kara ama caqabado u keeni kara shaqada ka socota degmada xamar weyne nuuc kasta oo ay yihiin warqadahaasi goobaha dadka laga kiciyey looma adeegsan karo dano ama hoolo aan danguud ahayn shaqadaani waxaa loo fulinayaa si waafaqsan farqadaha lix todoba-iyo sideed ee qaybta b qodobka lixaad ee xeerka aaaab soona baxay labaatanio todobada bisha koowaad qodobka saddexaad dhamaystirka wixii ka dhiman xeerkaani fulintiisa waxaa u xilsaaran

انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كيه اللي انترنت فايبر اه او حواري سوية هي لبعتن ميجا بايتس بير سكن اينا لا سعودان رسيف أي كجران افر كون او كنال يبقو دقيقة ذو او اه كو البلاشة